بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن إذا لهانتين بضاء وضيال كسر دواذا برنامج كني حقي حقيقة وإنه كي يجي دونا وركي وجودن بيجي دالكاسي إثيوبيا جارهان وقوي دالكاسي على ذو أي كهول عيين وريه بريلك عساه أي أرمها سلة السعودي سعدي وجودن بيجي يساقوا صوين ديندي وركي أي وربعين دالكاسي إثيوبيا قريسي برسول وو بالكورن حالة إثيوبيا سداي تايساق قلت وما سنتهي دواشنا وسلامينا مالي ونكسن بالنا عد مالنا وتهي أنت أي هبين وأنت هبين ونكسن بالنا هاي دلك إثيوبيا هرت حالته أدب وأذك تهي دجالده والواء السودان ديار جروج إذا مضى القرية يكوا توبرك الله حرينا يكوا توبرك الله صاحرة يسحب رورسك يمار تقولها أكل الشيء جنايو تبيرف هبنا تعدة أما والله قبست الشيء يسا أما عيدنا محبيس يصبر الشيء جناي سه واللي وحاسي والصعدة وإن تاجنت علاده علادنا جودهان نرشي دتك أما قومي ده كلا دونا يتوبي يسامين كيالته دولة الشرع الثاني أوجين حفيز كرئيس الوزراء وحاو كل واقعي إن لكن نقضي حبت جوجنتي بيش جون باللغة كل واقعي وهل دنا عهيد وهيد حل جتيب بألف حوي أي دب وقبسدان أما دب وقبسنيين أما أي دب جوسا قرينا قرينا دجانا ذا تكريجا إذا مر كان عيدا ماذا ملتريه عيدا ماذا كلته إسقرب سنة أي كسوة بحيين تيب بلفنا حل جالس كده بيجونا وأكوي شروطه صعب بندقة أيدونا يعني هدي له هو هذا النبض يندخل الجوجيو وإن شروطها لا أقبل أو لا تطبقها إن كستو مدحوينه هو ده مهجمية تيب بلفور شيء إن شروطها سهل لا جتر إلا مركان اللي حلو صار ريبه مركز الفيروس مركز شلة مركز الدولة أي كل وقت أرنتاس وحاسسه كلته حفيز كرئيس الوزراء ورقدي كسب بحدي كجري إن ضدك إثيوبيا أي سودياريان إن أي كدفاع عن كوحدة تيبلف إذا مر كان عيدا كلا قرطة سيدي وحوي ماشي وصار لها تيبلف منين كسيدان كإثيوبيا وين وأحمد حويني هراء مامورك أحمر هذا وحاول شيء إن دولة فدرالكها هي الدولة قبلية أما اسمها مولدة كلا دولة دلك إثيوبيا أي ديار جرو حوجان سماينيان أين إسكاك عشانيان سيدي مدة كوابن لغات كان لايز لما كان ماشى لغات صار لها TPLF سفيان وحد مدة مركا لفيريو استراتيجية ده يقرشها الجودة قال لما يو رنك هوجانك أيضا ما labada dhinac waa Tigreega iyo dhanka ciidanka huwanta inay aad u kala duwan yihiin tusaale marka soo qaadana TPLF dhankooda waxa moodaa in ay aad u habeeyeen si fiican loo qorsheeyay dhanka hoggaanka ciidanka sida loo kala amar qaadanayo sida loo hawlgalayo sida dagaalka maartay loo fulinayo nooc doon ma noqday dhinacan dawladana waxa moodaa baahsanaan niyad jab maamul xumo hoggaan xumo xagga ciidankii ah tacticadii iyo dhanka istiraatiijiyadii oo aad uga liitaan inay jirtaan moodaa tusaale waxa kugu filan waad aragtay ma filaya waxa weeye new police Soomaalida ee la geeyay goobaha dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada iyagoo oo muuqaal ka soo dabay ciidankii militariga oo waliba gaadiidkii dagaalka wata oo qaar ay lugaynayaan oo waxa weeye dib u soo laabanaya oo furmihii dagaalka iyo goobihii dagaalku ka socday ka soo laabanaya taa marka waxay muujinaysaa xitaa ninka new police marka uu hadlayo Soomaaliga wuxuu ku leeyahay waxaa jirta hoggaan xumo dhanka ciidanka waxaan ku baaqaynaa ciidankan in niyadooda iyo maamulkooda iyo hoggaankooda la dhiso isla markaana dib loogu soo celiyo furimaha dagaalka iyo halka dagaalku uu ka socdo marka in ciidankii tirada yaraa ee liyu booliska ay Soomaalida ahaa meeshii looga soo cararayo ciidankii militariga Itoobiya ee hubka haystay ee tababaraa waxa weeye dal ka diiwaan gashanaa ee sharciga ahaa oo gaadiidkoodii iyo hubkoodii wata ay dib u soo cararayaan waxa weeye waxay ku tusinaysaa hoggaan xumo dhanka maamulka inay jirto qorshe la'aan inay jirto istiraatiijiyad ugu dagaalamayo oo waxa weeye mid ahana in aysan jirin dhanka ciidanka iyo qaabka loo hawlgelinayna in ay tahay mid aad u liidata waa ta keenta marka niyad jabka iyo ciidankii in ay maartay ka soo baxaan fariimaha dagaalka isla markaana dib ay u soo cararayaan TPLF dhulkii ay qabsanayso marka dawladdu iyada ka ciidan badan iyada ayaa ka hub حق سنة عيدك ممكن لو تيجي بلا فيها كسر رئيس هدي أيسن وحيابا قرصون أيسن جيرن مركل الله في رياضة سيدا وحص على الدولة ده لولك إذا قعنتوا كايس تيجي بلا نواتي دور هكذا شيء ومدة حوي يزدد بدو كل دوركم مغنيت
marka laakiin xagga dawladda marka la fiiriyo kala baahsanaan iyo kala daadsanaan iyo maamul xumo aad waxa weeye u balaaran ayaa jirta TPLF dhankoodana waxa moodaa inay jiraan qorshayaal iyo istiraatiijiyad iyo nidaam ay ku howlgalayaan isla markaana uu yahay waxa iyaga guusha u horseedaya dhul inay qabsadaan ciidankii militariga inay meeshii ay ka eriyaan waxa weeye guulana ay sheegtaan waliba maalin kasta maartay inay soo bandhigaan maxaabiis fara badan oo waxa weeye ay ka qabanayaan marka dawladdu in culays badan uu dagaalkan Tigray ku hay waxa dareemaysa warqadda ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa soo baxday waxa ku qoran in dadka reer Itoobiya ay soo diyaariyaan sidii ciidanka ay u qoran lahayn uga mid noqon lahaayeen sidoo kalena la isooga difaaci lahaa xooggan argixisada ee TPLF waa tahay iyadoo halka marayo ra'iisul wasaaruhuna uu ku baaqay in qof kasta oo qori qaadi karo oo Itoobiya u dhashay uu soo diyaar garoobo inuu hubka qaato baaqaasi ma laga jawaabay wallahi de runtii marka la dhaho ama si public ah ama maartay si aan public ahayn ila hada de dabcan waa dhici kartaa in laga jawaabo laakiin wax de abaabulha oo xoogan oo socdo oo la dareemayo oo warbaahinta loo soo bandhigay ma jirto laakiin kulleeyba way ku qasbanaan doonaan dadka TPLF ka soo jeeda ee dawladda iyagu la dhinaca ah iyo dadka maartay TPLF inta wadanka ay maamulaysa dulmiga ka tirsanaya iyo maartay dhibaatada inay isdiyaariyaan oo waxa weeye hubka la qaato sidii la isaga difaaci lahaa TPLF meeshan looga saari lahaa waa macquul arrinta laakiin ila hadda wax warbaahinta ay soo tabisay oo diyaargarow xoogana ma jirto laakiin marka la fiiriyo dawladdu ciidamo fara badan oo hor leh oo cusub hadda tababar loo xiray axmaarada lafirkeeda ciidamo fara badan oo maleeshiyaad iyo dhalinyaro isugu jira yaa iyagana tababar muddo qaadanayay baa loo soo xiray tababarkii soo dhameystay marka dadku waxay isweydiinayaan ciidankan faraha badan ee militariga ciidankan maalin kasta waxa weeye loo soo xirayo tababarada ee maleeshiyaad ee maartay kuwan tababarka fudud la siinayo ee militarigan dawladda tababaraysa ah ee haddana waxa weeye furimihii dagaalka aan wax guula ka soo hoyin taa bedelkeeda furimihii dagaal ka soo baxaya ee soo cararaya ujeedka iyo sababta iyo dad badan ay isweydiinayaan laakiin taas waxa mudaan maamul xumo xagga hoggaanka ciidanka ah in ay jirto oo dhanka dawladda laftirkeeda in lagu dhaliili karo waxaan hadda qaabka uu wax u socdo iyo ciidankan fariimihii dagaal ka soo baxaya iyada laftirkeeda qayb bay ku leedahay waxa weeye waxaana lagu eedeyn karaa qorshe xumo baahsan in arintaasi dhanka dawladda ay ka jirto marka abaabulka iyo ciidanka la tababaraya iyo kuwa loo soo xiriyo wali way socotaa haddana dawladda dhankeeda waxa moodaan wali in maartay wax horumar oo dhanka dagaalka iyo fariimihii ay ka sameeyeen inaysan jirin waata bal dhanka iyo deegaanka caanfarta ka war deegaanka caanfarta waxa uu ka mid yahay meelaha dadka faraha badan ay ka barakaceen dagaalada aadka u culusna ay ka dhaceen duqeymana ay ka dhaceen oo diyaaradaha dawladda federaalka Itoobiya ay duqeymo ka geysteen kuwaas oo la beegsaday ma duqeymaha waxay ka dhaceen anaha duqeymihii ugu dambeeyay waxay ka dhaceen deegaanka axmaarada oo dawladdu ay la beegsatay ama diyaaradaha dawladda federaalka ay la beegsadeen duqeymo culus goobaha deegaanka axmaarada ee TPLF ay qabsadeen isla markaan fariisimaha ay ka dhigteen laakiin dhanka caanfarta marka la fiiriyo waxay ka mid tahay meelaha aadka waxa weeye dagaaladu ay uga dhaceen dad badanna ay ku dhinteen TPLF waliba ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano caanfarta hoos yimaada ama maamulka caanfarta hoos yimaada maamulka caanfarta iyagu laftirkoodu waa ay hadleen oo waxay sheegeen inay jiraan ilaa 200 oo ruux oo Tigray ay xasuuqeen waxay ku baaqeen dhowr maalmood oo baroor diiq ah waxay ugu baaqeen qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya in baroor diiqdaasi waxa weeye lagala qayb galo oo loo baroor diiqo arintaasi in kastoo dad badan ay su'aal galin hayaan axmaarada laftirkeeda waxay leeyahay way ka jawaabtay hadalka ka soo baxay caanfarta oo waxay aqbashay in lala baroor diiqo oo lagala qayb qaato baroor diiqdaasi caanfarta laakiin Soomaalida lagu laayay ee dhowrka boqol ahayd ee caanfartu ay laysay warbaahin Itoobiya oo tabisana ma jirin baroor diiq waxa weeye loo sameeyo oo ay u sameysay qoomiyada kale u sameeyeen ma jirin marka laga reebo barnaamijyadii waxa weeye dulmigaasi looga soo horjeeday ee deegaanka Soomaalida ka dhacay marka caanfartu iyadu 200 oo ruux bay TPLF xasuuqday bay dhahaan wana in loo baroor diiqaa bay dhahaan calankii bay hoos u dhigan sida wararku ay sheegayaan meelaha caanfarta ama deegaanka caanfartana waxa uu ka mid yahay deegaanada dadka aadka u faraha badan ay ka barakaceen isla markaana dagaalada culus ay ku dhaxmarayaan labada dhinac dhul caanfarta ka tirsanna wali ay gacanta ku hayaan TPLF marka
xaaladda marka la fiiriyo goobaha dagaalada ay ka socdaan aad baad moodaa in maaragtay looga dareemayo saameyntooda guud ahaan Ethiopia oo deegaanadii dariska la ahaa deegaanka Tigreega ayaa waxa weeye dagaalku u saameyn ku yeeshay hadaan dib ugu laabano markii dagaalku waqooyiga Ethiopia uu ka bilowday bishii November ee sanadkii hore dagaalku wuxuu ku koobnaa gudaha deegaanka Tigreega kaliya laakiin hadda dagaalku wuxuu ku baahay deegaanadii dariska la ahaa Tigreega marka sadaradeed guud ahaan Ethiopia ayuu dagaalkan saameyn baan uu ku yeeshay oo waxa weeye dadkii noloshoodii xitaa saameyn ay ku yeelatay marka mana muuqato wax saansaan ah iyo wax maaragtay dadaalo ah oo socda oo dagaalkan lagu soo afjarayo isla markaana wada hadal nabadeed labada dhinac lagu dhaxdhigayo waxaana moodaa in gacanta sare ay leeyihiin TPLF marka la fiiriyo sida xaqiiqada rasmiga ee ka jirta goobaha lagu dagaalamayo iyo sida ciidanka militariga ay uga soo yaacayaan goobihii maaragtay lagu dagaalamay fanaan Ethiopian oo hore oo qowmiyadda Axmaarada ka soo jeeday ayaa horay u qiray in ciidanka militariga ay goobaha dagaalka ay ka soo baxayaan warkii uu baahiyay sarkaal ka tirsan ciidanka liyu booliska Soomaalida ee deegaanka Axmaarada ku sugnaana wuxuu ka maqraati kacayaa ninka fanaanka wuxuu u sheegay ahaa in ciidanka militariga iyagu ay khiyaameynayaan ciidamadii kale ee dagaalamay ee maamul goboleedyada laga soo ururiyay isla markaana ay dagaalkii uga soo baxayaan marka ciidanka militariga ee guud ahaan Ethiopia difaaci lahaa oo furmihii dagaal ka soo baxayo ma garanayo nin waxa weeye jigjiga ka yimaad oo waxa weeye ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida ah wuxuu ku dhintay ma garanayo isaguna maxaa u diiday marka inuu ka soo baxo haduu ciidanka militariga ee wadanka dhan waxa weeye loogu talagalay inuu difaaco uu furmihii dagaalka uu ka soo baxayo nimankii argixisada la dagaalamay leeyahay ay ka soo cararayaan nin ciidan aha oo waxa weeye deegaanka laga soo qaaday wuxuu u dagaalamo ma garanayo marka asagana waxa uu xaq ama gar u leeyahay inuu ka soo baxo goobaha lagu dagaalamay isla markaa naftiisa uu badbaadiyo waliba uu raadiyo wadadii uu deegaankiisii ugu laaban lahaa maadaama meesha aysan jirin muwaafaqo guud iyo waxa weeye hoggaan guud oo ciidankii mideynaya isla markaana si qorsheysan oo mid ah u howlgelinayay waa tahay intaas ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeenan inta aynu ku kulmi doono برنامج كله وبعض حقي حقيقة كذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.